ku mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiraxmaan Khaliif Ibrahim. Qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho ayaa waxay bilaabeen in ay cunooyin kariyaan kadibna ay gaarsiiyaan dadka danyarta ama barakacayaasha ku aduladiyada magaalada Muqdisho. Waxaa warbixin umuurtaasi ku saabsan intuu booqday kaamamkaasi nooga soo diray wariyahayaga magaalada Muqdisho Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed Cabdishakuur Shaasha. Waxay ku mashquulsan yihiin diyaarinta afar ay ku afuriyaan danyar iyo masaakiin deegaansada kaamka badbaado oo ku yaalla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waa koox ka kooban wiilal iyo gabdho, waxayna awooddooda isugu geeyeen afursiinta dadkii aan ka soo warramay. Qarashaadka ay ku samaynayaan afurkan waxa uu uga yimaadaa janna doonayaal dabjoog iyo dibajoog isugu jira oo Soomaali ah. Sida idinkubaad arkaysaan, xilligan waxaa socota sajalaynta ama bacaynta afur ay ugu talagaleen dad danyar ah, waxaana kooxdan dhalinyaradaha ay ku mashquulsan yihiin dhammaantood sidii ay u diyaarin lahayn afurkaasi oo ka kooban briis bisil, muuskii, timirtii iyo waxyaabihii kale ee aan looga maarmayn afurka. Goor dhow aniga iyagaba waxaynu aadi doonaa goobtii ay ku qaybi lahaayeen. Waxay bilaabeen qaybinta afurkii ay soo diyaariyeen, waxayna siinayaan qaar ka mida barakacayaasha kaamka badbaado oo ku tashanayay iyaga maadaama ay u rukumeen afursiintan. Mid ka mid ah odayaasha kaamka ee hela kaalmadan ayaa iga warramay waxa ay dhalinyaradan qabtaan, waxaana uu soo jeedinayaa dalab la xiriira baahidiisa iyo tan barakacayaasha uu qaybta ka yahay ee kaamka badbaado. Waxaan sheegaynaa ummadan hadda oo shacabiga masaakiinta uu soo gurmatay, waxaan u mahad celihiina horta intaas afurkana la siinayo sannadan labo oo afurna siinayaan. Hadda weli waxaan ka codsanaynaa, waxaan rabnaa wax korka in ku da-ayo roob waaye, inaan ka helno teendhiyaal roobka ugu galno, inaan ka rabno xagal iid yaa weli uu mahadcelinaa. Haddana weli waa u duceynaynaa cadow inuu Ilaahay ka nijeeyo. Mahadcelin taasaan ugu celinaynaa walaalahayna oo Soomaali ahoo maanta annaga afurkayna u soo gurmadeen. Waad mahadsiin intiid soo gurmateena, waad mahadsantiin walaalayaa. Duruufaha adag ee ka jira kaamkan ayay dhalinyaradan doorbideen inay wax un ka qabtaan iyaga oo kaashanaya janna doonayaal Soomaali ah, kuwaasi oo suura geliyey in dhalinyaradani ay qaybiyaan raashin maalinla ah oo laga bixiyo halkan iyo goobo kale. Oo runtii sanadkii labaad ee magaalada Muqdisho gaar ahaan badbaado ka wada barnaamijka afuri walaalka kanina waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Deelaal, waana guddoomiyaha kooxdan dhalinyarada ah ee doorbiday caawinta danyarta Soomaaliyeed. Waxa uu warbixin guud naga siinayaa hawsha ay hayaan iyo cidda ku caawisa. Oo runtii aan ku afurinayna ilaa iyo 200 qoys, runtii 200 qoys qaar ka mid ah 60 qoys ka mid ah waxaan siinaa ciidamada naafada qaranka, iyo sidoo kale taa halka 200 aan siino xerooyinka barakacayaasha ee dowladda magaalada Muqdisho. Runtii dhalinyarada dowladaag waxay wadaan sanadkii labaad oo xiriir ah, waxaana rajayn doonaa in sanadkan guud ahaan aan dhammayn doono barnaamijka afur walaalka. Runtii barnaamijkan waxaa naga caawiya walaalaha muxsiniinta ee sadaqa jaariya, sidoo kaleto dhalinyarada Soomaaliyeed ee noo keena xooggooda iyo fikradooda iyo maalkooda, waan ugu mahadcelinaynaa. Sidoo kaleto waxaan u baahanaa guud ahaan ganacsada Soomaaliyeed, waxaa halkan baaq ugu diraya in ay barnaamijkan ay ka qayb qaataan. Runtii baahida aad iyo aad u farabadan tahay. Camalka aad haydeen waa mid aad u fadli badan. Gaashaan la Cabdi Bootaan Diiriye oo ah taliye ku-xigeenka qaybta galbeed ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa dhalinyaradan ku dhiirigelinaya hawshan ay hayaan. Waxaan idin leeyahay soonkii labaad halkaa wada joognay, hadaalinina aniya jibinina Ilaahay xaggiisana waxaan idinka ka furan ajir iyo fadli. Adduunkana waa ku dareemi doonta inta joogtay insha Allah. Marka siya lama laaba dadaalkaad ka wadiin, anaguna waan idin garab taaganahay. Kuma filna kaamkan afurinta ay sameeyaan kooxdan dhalinyarada ah marka loo eego baahida ka jirta gudaha kaamka.
iyo kaamamka la midka ah ee ku yaala Muqdisho waxay sa dhaantaa la'aan. Abdishakur Shashaar, TN, Muqdisho.